madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaan ummadda Islaamka gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland ku hambalyeeyay munaasabadda Ciid ul Adxaa oo habeenimadan caawa ku beegan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu guud ahaanba shucuubta Islaamka eebo uga baryay inuu sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, isagoo xujeeda sanadkanina ku hambalyeeyay gudashada waajibaadka xajka, una rajeynayo inuu Ilaahay ka aqbalo cibaadada iyo camaasha suuban. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي ومهدله ما أنت واعرفة ومعلمه ما أنت إسلام كأقوى وينيد وقبرة كبر نيد حجاج تاجن تاعي عرفة سجالاتك وحنا هم بلينا دمان أمد مسلم كاه ميري تكتبة وحنا هم بلينا الناس وما إلا قديد يدبع إلهي وحنا كبرينا إنه برواقه هي خير هي عافمات إن السيوه دديد ويبع ilaahay dambigaan ha dhaafo oo ki waalidkan ha dhaafo oo xujeeyta arrimaha taagan iyaga iyo inaga dambigaan ha dhaafo ilaahay waalidkan iyo wixii misloo dhintana ha u naxariisto ilaahay ha inaga xijaabo balaayinka colaad leh ee cayir leh ee cudur leh ilaahay ha inaga reer mariyo ilaahay khilaaf iyo khalkhal ha inaga hayo dalkeenna iyo dadkeennaba allah ha barakeeyo ilaahay waxaan ku rajaynaa sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash inuu gaarsiiyo sanado badan oo kale gaar ahaan waxaanu hambalyo u dirnaa ciidamada qaranka kuwa xaq raac hawlo jooga cadawga dibadda inaga ilaalinaya iyo kuwa iyagu aanan inala ciideyn ee maalmaha ciidda heegaga ku jira hariya habeen ee magaalooyinka iyo wadooyinka nabadgelyadana ku ilaalinaya ee tuuga iyo daalimka iyo faasuqa inaga ilaalinaya kuwaana ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo ubadkooda iyo oryadooda si gaar ah inagu ducaynaynaa oo inagu mahadnaqayna wixii buka allah inoo caafimaadiyo wixii meel dheer ku cadiban ilaahay ha ka soo saaro xabsi iyo cadaawo ay gacantooda ku jiraan ilaahay dhallinyarada ha inoo barakeeyo oo mustaqbalkooda ha wanaajiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa